gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cirro oo kulan warbaahineed ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay khudbadu maalintii shalay ahayd madaxweynaha somaliland ka jeediyey carwada caafimaadka ee somaliland sidoo kalena gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cirro waxa uu sheegay inaanu saxiixin xeerka komishanka doorashooyinka qaranka somaliland taas oo madaxweyne biixi maalintii shalay ahayd ku eedeeyey shalay muuse wuxuu ka qayb galay carwo caafimaad oo lagu qabtay magaalada hargeysa waxaa aniguna filayey dadkuna filayeen inuu kala hadlo wixii u qabsoomay dhinaca caafimaadka muddadii uu xilka hayey iyo inuu kala hadlo cudurkii kuduudiyaha ahaa ee gobolka togdheer dadka badan ku laayey qaar badanna u jiifaan xanuunkaas hase yeeshee waxaa ii muuqday shalayto inaanu muuse xogogaal u ahayn dastuurka iyo xeerarka somaliland madaxweyne kasta waxaa laga filayaa maadaama uu ku xukumayo dastuurka iyo xeerarka dalkiisa inuu xogogaal u noqdo xeerarka waxa uu dadka ka hor sheegay shalay inuu jiro xeerar anigu saxeexay oo lagu soo xulayey komishanka doorashooyinka qaranka xeerkii lagu aasaasay oo ah xeerka keliya inuu leenahay ee nambarkiisana la yidhaha in badan baa maqasheen xeerkaasoo cidi ay tahay raacayso waxaa la yidhaha xeerka number 20 ama xeerka labaatanaad 2001 xeerkaasi wuxuu soo baxay xilligii baarlamaankii hore jiray baarlamaankii ka horreeyey waxaana saxeexay 8 December 2001 marxuum madaxweyne maxamed xaaji ibraahim cigaal cabdiraxmaan cirre ma saxeexin ee nuqulna waan haya hadda waanan idiin soo bandhigi doonaa mar dhow haddii ilaahay ka dhigo 18 sano ka hor bay ahayd taasi waxayna tusinaysaa inaanu madaxweynuhu xogogaal u ahayn xeerarka dalka sababtaasna waxaas leeyahay waa sababta ugu weyn ee uu madaxweynuhu ugu tumanayo xeerarka indhahana uga ridayo waxaad wada ogsoonaydeen in muran ka jiray komishanka doorashooyinka qaranka 2 sano ee uu muuse madaxweynaha ahaa muddadaas 66 jeer baa la kulmay axsaabta qaranka iyo madaxweynuhuba waxaana lagu soo gebagabeeyey shir wada jir ah oo ka dhacay madaxtooyada oo lagu soo aftaray arrintaas bishii July ee sanadkan meesha caalamkuna goobjoog ka ahayd shacbiguna aad iyo aad u soo dhoweeyey heshiiskaas nuxurkiisu wuxuu ahaa in komishankii hore la bedelo mid cusubna la sameeyo muddadaa sanad iyo barkaanu isku haysanayna layskumaba diidanayn in komishanka la bedelo saxaafaduna way intaasoo jeer bay isagoo hadlaya muuse dhegaysatay muu diidanayn inuu bedelo laakiin wuxuu lahaa awoodaan ku bedelo malihi xeel aanu tix raaco bedelkooda ma hayo laakiin marnaa kama muramin in la bedelo waxaa la yaab leh in muuse isagoo tix raacaya heshiiskaas iyo xeerkaba uu waraa usoo qoro axsaabta qaranka nuxurkeeduna yahay inaanu soo qorro xubno cusub oo komishankii hore bedela
ساكور غفتان نوا كل غمان حزاب تقارن كي قرتي دبا أسيا شيء وحصومة قاعدي حبين كم إذا حبني هراء إلا الضري مرن كشري وحنا ليا قبل سو ضط كوقا عين أيوه إن حبين تاسد هاي حبين عصب وهكذا كسر ضري كوميشن كه نين على قوم مرن سنين يحس بكل مية هاي تاس أو ريبيو حركي أو شلة تحرعي حر نمبر 20 2001 إيشيس كي واحد بودان وضفري موسى ورغدي سنة طلوا من ضفري دور أما وريكتو صغري ذاك لنا قدوم ياها حسب جم عارض كاي ودني عبد الرحمن محمد عبد الله عرّ يسقوا هذا الكيس سي وتوحى وقعد لي سبب تحسب جم كل مية وحسب جم ودني وعد يا إنه ياهي سمال وين مصيح حسب جم كل مية حكومة ديس وهاي عادي سين كنا سوع العليان الحسب جم ودني يتاجر ياشيس أي عن صار اللي يهين سمال وين وحنو بده وش يجي إن موسى يقعن يرياشي سوى ذيك سدان كوعد عينتا رنتاس كلا قيب انتا بلشدو ولا لها اير هير سومالي لان اي هايد انا مدايان بلسيو حان اذي شيقية انا موسى شخصيا قدرت هاي ارنتا ذيك سيجيدو انو اتشيدو بالقارة او هير سومالي لان ده danta uu kale yahay la tahay kala haynta iyo kala qaybinta umada reer Soomaaliland walaalaha arintaas oo sun iyo waabeeyo ku ah dawladnimada saddex halkana u cunaysa qarannimada iyo wada jirka Soomaaliland ugu dambeyntii waxa uu gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani fariin u diray taageerayaasha xisbiga wadani waxana ugu baaqay inay isugu yimaadaan xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga wadani ee gobolka Maroodi Jeex inay bari 8:00 subaxnimo isugu yimaadaan xarunta xisbiga si loogu sheego fariimo muhiim ah oo qaranka lagu badbaadinayo. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.